kulan ballaaran oo lagu taageerayo waxqabadka xildhibaan Bibi Khalifa oo ka mid ahayd baarlamaankii tobanaad ee dalka, isla markaana ay soo qaban qaabiyeen wax garadka siyaasiyiinta haweenka iyo dhalinyarada beesha qalmashube ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, qaybaha kala duwan dadkii ka qaybgalay kulanka sida siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka ayaa xusay in xildhibaan Bibi Khalifa ay mudan tahay in beesha qalmashube mar kale ay ku matasho kursiga Hoob 266, ayagoona baaq u diray shakhsiyaad ay sheegeen in kursiga Hoob 266 ay la rabaan qof rag ah, balse kursiga matalaadiisu uu yahay mid haween. Aad ayaan ugu faraxsannahay taageerida aan ku taageerayno beesha qalmashube ee xildhibaanada Bibi Khalifa Dooro. Sidoo kale waxaan baaq ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan aad iyo aad cabasho ugu qabnaa kursiga noociisa uu yahay Hoob 266 oo ay leedahay beelweynta qalmashube. Waxaa jiro dad isku dayaya dhac mise boob mise xaq qof uu leeyahay qof kale siinayo. Dhammaan guddiyada doorashooyinka, gaar ahaana guddiga banaadiriga guddoomisada u fadhiso Sacdiye Boolay, waxaan halkan kaaga cadeynayaa mise kaaga sheegayaa kursiga Hoob 266 in uu leeyahay beelweynta qalmashube. Waxaa jira in qof beeshaada ka mid ah kursiga aad u balmarayso mise asiga aad la rabto. Kursigaaneyta waxaa lagu keenay aqoon, hufnaan, dhiirinaan, waxgarad. Qofna qof miyeelis inuu qof loo dhaco. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu sheegay inuu wuxuu dhahay beel kasta kursiga waxaa go'aan ka gaari kara nabadoonka ee asaga la nabadoonka iyo ergada uu asaga la imaado, sida uu Roble hadalkaasi uu ku dhawaaqay. Waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa guddiyada doorashooyinka inay kursiga beelaha banaadiriga oo 5 kursi ah dad ayaa yareysanaya doorashadiisa. Waxay leeyihiin kursiga banaadiriga waxaa lagu dooran karaa 1 maalin, laakiin middaaseeti uma maleynayo inay hadda dhicayso, maxaa yeelay banaadiriga waa la yareysanayaa. Maxaa yeelay waxaa soo baxay in boob dhac wax walbo si kursiga beesha qalmashube loogu saari lahaa cid kale soo geli lahaa. Laakiin anaga middaaseetina mana geeli doono, khaasatan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inaad kursiga Hoob 266 aad isha ku hayn doonto. Kursigaaneyti sida la sheegayo Sacdiye Boolay sid u fadhiso banaadiriga inay kursiga ay siinayso beesheeda, inay kursiga siinayso beesheeda. Kursigaaneyti Hoob 266 waxaan ku qaadanay qoondo dumar ah oo 30% ah. Kursigaaneytina waxaa ku fadhiso qof dumar ah. Marka waxaan aad iyo aad guddiyada doorashooyinka ugu baaqaynaa in kursigan ila gaar ay u lahaato 5 kursi oo ka adag 100 kursi waayo kursigan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaa hadalkayga si fiican aad u maqashid. Kursigan waxay u soo halgantay gabar warqad dekareeta ah oo taala xafiiskaaga, waxay taalaa guddiga doorashi guddiga waxay taalaa doorashada, waxay taalaa guddiga khilaafaadka, guddiga xalinta, inta warqadeeda way taalaa. Kursigan gabar baa soo dhicisay, ma ogolaanayni mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kursigeena in si nalooga qaato sahal ah.
وكسور جدنا مولانا رئيس الوزراء هدي دمر كلغو كفصد بنانكا اما دباتل كو غارسيو تاس وخا لغا لا خريرا صلدقيادا عيدمدا ايو انت ماشي ودو اما اودياشا لكن هدي اقل كسر انغا نلغو كفصدو كرسيغينا باش رير اقل مشو ما هدا قبيل ير معها ما نقن كرو ما نقلان كرو كرسيغينا ان لو قعدت سي ما عرفت انا كرسيغا فديو انا ورقدها صحيح انا ما عرفت ان صحيح وصار ما اوغلان كرو كرسيغينا ان لو قاطو مرنبا وكسو هرجدنا وحما انت ماشي بسو يمين ما هدا طير انت جوقتو يا انت بنانك جرتو وسو دررايس اني سو غلان ولا لا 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 ما أنت لو كان ديار وما إسلا أيضا إني كرسي ناق ناقبت دور شدة أيضا عن عقد سيني أيضا عقد سيني أيضا مرقوات إمر مر لبات إمر سد عاد بوحي نقطة هاي حلد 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 وانا دينا حلد وانا بيت بقليب أيضا عقد كيني سيني مدن رئيس الوزراء هاسو فيري دور شدة إنك هاسو فيري سهاس أو فيري كرسي غير خمشوا اسكاله ها سي هوسا اوفيري وحالاي هاي ددكا كرسي غير ربا سي سهل اينو كو قاطان ما قور وحايد لا اله ايمانك ايدين غليو ما حد عيد دد حولودي وخي اي فيرسانايان اي اوهن قلتاغايان أو عاد ربطة أنت كك ديت وخبير كله وجيس ليش؟ مرنا ما أقولان كرنو وعماش السوقي متوعد ليه بقلاله وعهرين بقلاله وحلو يمت أضيال بقلاله ورعد ما قصوت تجمع جرتو وحلو يمت وبيبي قليل وإن حكى الله دايا مدن الرئيس الوزراء ورك عديك عن كوها يا ورا إدي آ إدي أركتها وسي قد بس الرئيس الوزراء حط كي يسدو كوم مخلو أننا جوحة أننا رير قل مشوق كرسي كنا أننا جا إسكالة أننا جا إسكالة كرسي كنا مدن الرئيس الوزراء عديك عن ما حصل وحنا عطسنا هنا كرسي كنا إن نوبت بعدي ست عديك نوبت بعدي الله نوبت بعدي كرسي كنا وأنا أقول لك أنا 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 ايضو اي ساس الوصول لدي شيء افر سنهارية افر تسان حتى سواد افنا ايبا اي كفة ديدي مرول بان الديار واين اي وحبادا باش ايضا وقوبة بطورون الديار قرودو اي وحبادا وقوبة كرسيقا اتحينا ان ما انت باش حقا فلدا اي كرسي وقوفة لدي دفتو دا انو رسل وزارة فرقليو وانكا عدو دارانينا الزاران وحلينا حي كرسي هوت سوسيس بلوت المشروع يا سيجارة ولا أيام بانا أوتر كامي كرنا إني فرجلين أيام فيليا رمان غندر دورشن كدير على هاي إي هدوء على الله يحفظك الزهراء إن شاء الله إن دوت لجلي كرسي باشك المشروع كل هذا يقولها شعبك أو أيكو هايان غندر دورشوين كأه وفرصة سعدية أويس علي بولاي كرسيغا لأنه وحا حق له أنا صوت لعيسي قف دمرأة باشاق المشوه إن دعي يبوب يو قف وحلو دعوه
meesha leesku ma fadhiyo marka waxaan halkan ku soo dhaweynayaa anoo aan ku taageeraya xil dhawaanadeena Bibi Khalif Dooro anigoo ku abtirsado beesha Khalmashuwe waxaan halkan u imaaday inaan ka cadeeyo in kursigeena oo ah hoob 266 oo lagu hayo musuqmaasuq oo na la rabo qof ina la siiyo oo na ku aftirsanin beesha Khalmashuwe oo qofkaasna yahay nin aan oo laga xano oo wiliba gudiga doorashada qof kamid ah la rabiyo marka waxaan codsanayaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxaan ka codsanayaa inuu xaq sooro oo kursiga hoob 266 fiira gaar la yeesho 266 oona aan jecelnahay inay ku fariisato dumar hadda kor waxaan ugu fadhiyo dumar marka labaad waxaan jecelnahay dumar xil dhibaan Bibi Khalif dirkh laguma soo gelin anaga ku dooranay qof diyaarsan baatee waliga dalka bilay calankana dusha dhigo salaam calaykum waxaan leeyahay kursigeen oo xaq aan u leenahay oo anaga aan leenahay oo beesheen ileedahay oo magaceena ku qoran oo waxaan dhigi jiray ay noo hayso xil dhibaanadeena Bibi Khalif Maxamed waxaan leenahay mar kale noo soo noqo mar labaad noo soo noqo waxaan mar muharbaa beesheen ee magaceena ninkasta kursigiisa dhanka kale kulanka taageerida xiliban Bibi Khalif intuu socday waxa madasha ka hadlay wax garadka iyo nabadoonadii kulanka qaybta ka ahaa dhankooda waxay baaq u direen da sheeganaya magaca beesha isla markaana aanu ahayn sida ay hadalku dhigeen ee beesha Khalmashuwe odiga guud ee beesha Khalmashuwe wa idin salaamayaa salaan kadib halkan waxa isku nimid taageero xildhibaan Bibi Khalif in halkan ku taageerno ahna musharaxa u taagan beesha Khalmashuwe waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo habraaca doorashooyinka mudan ra'iisul wasaare kursi kasto qabiila ku magacaaban kursi kasto qabiila ku magacaaban qabiilkaas ayaa u tartami karo waxaan ka hadlaa gudiga beelaha banaadiri loo soo xilsaaray oo musuqmaasuq kala wareejinta badan inay naga dhaafaan waayo kursigan waxaa ku magacaaban beesha Khalmashuwe waxaan u tartami karo beesha Khalmashuwe gudiga doorashooyinka loo soo xilsaaray beelaha banaadiriga haddii gabadha oo gudoomiyaha meesha ka ah hadday rabto kursi ninkeeda inay u qalqaaliso si kale ha oo raadiso laakiin kursi qabiil leh ma siin karto malak ogolaanayno malak ogolaan doono dhammaantaan shuraane kursigan Khalmashuwe iskale beenweynta Khalmashuwe iskale kursigan qabiil kale ma hamso geli karo waayo kuraasta kale inta oo beelaha Soomaaliyeed qabiilkooda u tartamay kayn maxaa laablab igilnaa inta maxaa furi kayna ma furi maayo qabiilaha beelaha Soomaaliyeed ka tirsanaa anaga waxaan diyaar u nahay kursigayna ina anaga u tartanno qabiil kale ma hamso in baan karo manaka ogolaanayno manaka ogolaadoon assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh in macna dad oo isku sheegayo macna beelweynta banaadiriga naaysana naay dhaayan in waxaas wax ka jira inay jirin maxaa jira dad aad jiro oo magac beelaha kale sheegto oo rabaan inay kursigan sidii been inay ku qaataan ninka yeelayna male waxaan meeshan ka cadeeyayna maanta wixii ka dambeeyo annaka beesha Khalmashuwe hadiinahay hiil iyo hoob waxaan garab taaganahay walaashayna Bibi Maxamed Awees Cade kabacdi waxaan kaloo meeshan ka cadeeyna dadka oo gudiga banaadiriga oo u fadhiya macnaha xafiiska doorashooyinka waxaan u sheegaynaa in macnaha waxyaalka barkood oo meesha ay ku hayaan in ay iska ilaaliyaan maxaa jira meesha ma loo goynay inay dad u dhacaan meesha waxaa loo geeyay in dadka nin walba haqiisi inay meesha ay ka maamulaan loo geeyay inay dad dhacaan ma loo geeyay
waxaan u sheegaynaa gabadhaas oo meesha fadhiiso oo rabtay inay kursigan ay u dhacdo beelbeesheeda iyo saygeeda inay u dhacdo ay rabtaa beesha meesha oo rabtaa ninka yeelaayna ma leh bee kursigan waxaa leh beelweynta qalmashuwaa leh haddana beelweynta qalmashuwa leen u tartamayso nin allaa ninkii beelweynta qalmashuwa ka dhisa waa inay u tartamaa laakiin waxaan u sheegaynaa dadka oo banaankan ka daldalmaayo oo si rabaan u warmaayo nin warkood ku jiro meesha mataal laakiin waxaan u sheegaynaa aflagaadada iyo hanjamaadka iyo waxaas wallaahi bilaahi nin wax laga qaadi kara dad laga qaadi kara mana beelweynta qalmashuwa nahay annaga nin wax naga qaadi kara ma jirbo alxamdulilah waxaan ku sheegaynaa wax waaye waxaan leenahay walaasheeni biibi maxamed aweys maanta iyadan meeshaan ku taageeraynaa waana taageersanahay saddexda odi oo ka kooban beesha beelweynta qalmashuwa waxay taageersan yihiin beesha biibi khaliif maxamed aweys cadde asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu dambeyntii madasha munaasabadda taageeridda waxqabadkeeda waxaa ka hadashay xildhibaan biibi khaliifa waxayna xustay in haddii mar kale ay hanato matalaada kursiga hoob 206 ee beesha qalmashube waxqabad ballaaran ay u sameyn doonto qaybaha kala duwan ee bulshada qalmashube iyadoona ka mahadcelisay taageeridda kulankan oon ogeen oo gurigay iska jooga ayaa waxaa la yidhi soo bax arintee ii wadiin soo bax xaflad oo aniga la igu taageeraayo sawirkayga ku dhegan gabdhaha beeshayda dhalinyarada beeshayda odayaasha beeshayda beelweynta qalmashuwa ah aad baa maanta iga faraxsan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan oo ay igu tala gasheen oo ay ii dhigteen oo ay ii keenteen oo ay soo qaadeen baabuur inaa ii keentaan oo halkaan ay keenteen iyo quruxda badan si aad igu muujiseen taageeradiina aad igu muujiseen qiira ay gashay inaan dad leeyahay khaasatan gabdhaha beesheyda maanta waxaan ku faraxsanahay inta banaanka joogta iyo inta joogto wallaahi billaahi waxaad ii muujiseen kalgaceel I love you all of you dhalinyarada iyo raggana waa jeclahay beesheyda waa jeclahay waxaan maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay sida sharafta mudan aad ii qadariseen oo aad ii qiimeynaysiin markaan arkay ayaan wallaahi aad iyo aad u farxay waxaan idin leeyahay ilaahay korka idin ka dhigo maanta oo dhan waa idin dhegaysanayay saa u dagaalamayseen kursigiina insha allahu tacaalaa allah subxaana wa tacaalaa ilaahay subxaana wa tacaalaa waxaan ka baryaa inuu xaqeena inuu ilaahay meel noo saaro annaga cid ma dulmanin cid ma heesano waxaan difaacanaynaa kursiga waxaan ku dhaaranaynaa kursigeena ilaahay dartiis inaan kursigeeni kusoo laabano mar labaad iyo mar saddexaad ba iyo inta aan jirno inaan annaga noo jiro hadal badan kuma soo talagelin waxaan idin leeyahay beeshay khalmashuwa waa idin jeclahay inaa sidaan ii jeceshiyiin markaa itusaseen booba jecelka way usii daayday jecelka way usii daayday aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xafladan quruxda badan qiimaha badan aad igu sharafteen oo maanta aad ii dhigteen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin jazaaka allaha khayr zaki ibraahim cali kalsan tv muqdisho abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee ii dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $106 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمال يا أبك الدهب بلاس وحد أديك الدهب بي لعقو ودري كرتاه كنا معمولي كرتاه إن كبدان دوركو أديك إمبسا يدالك هكينيا ياد سيقنا لعقو وحولي كرتاه حد كستا أديكو اللص عمكرا دمان ندغدغي ذا دمالي ديد إي دهب إيا بانكي غاق أديكي دا الصمتل عياد يقل كيه ليسا أبك الدهب بلاس مركز تأي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كالدهب بلاس هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland